marwooyin iyo mudanayaal halkani waa hal qoys hooyga sheekada xariirada Soomaaliyeed sheekada maanta aan idin wadnaana waxay ku saabsan tahay nin dad qala waxa la yiri bariba meel cidla ah waan dadba lagu arag waxa ku yaalay geed dheer oo daruuraha u dhow geedka korkiisa waxaa deganaa nin dad qala iyo afar caruur oo u dhalay arurtu maalintii geedka hoosiisay harsan jireen oo ku ciyaari jireen habeenkiina korkiisa intay fuulaan ayay u hooyan jireen cidladaabay ku noolaayeen oo cidba may aqoon hooyadoodna iyagoo yaryar bay dhimatay sida awgood waxaa koriyey oo wax siin jiray aabbahood dadqalka caruurta dhalay aroortii intuu jarmaada ayaa dad ay cunaan caruurtiisa u dooni jiray mararka qaarkoodna isagoo wax wada ayuu soo laaban jiray xilliyada qaarna isagoo faramaran ayuu soo noqon jiray weligii hilib dad mooyaane hilib kale umuu keenin ubadkiisa taasina ciyaalkii waxay dhaxal siisay oo ka dhigtay inay hilibka dadka aad u jeclaadaan dadqalka waxaa dhaqan u ahayd marka uu bannaanka u baxo wuxuu xidhan jiray dhar nadiif ah maalintii dambe isagoo aad u gaajaysan oo meel cidlaa maraya waxa uu arkay gabadh arri la joogta oo keligeeda intuu dhankeeda u soo dhaqaaqay ayuu yidhi in adeer ay maxaad sheegtay waxay tidhi bale ma sheegin wardhafoor buu ku yaaloo waan fiicanahay waxaanse ku weydiiyey maalin walba halkan baan kugu arkaa adoo keligaa lugaynayaa ee miyaadan cagaha ka daalin ayay si kaftan le u weydiisay weydiinta kaftanka ahi waxayba ninkii u furtay albaabkii hadalka oo wuxuu yidhi kama daalo cagaho waxa caynkan ii galay waa caashaqaaga intaa kadib dadqalkii isaga oo qof caadiya iska dhigaya ayuu yidhi waxaan ahay nin gob ah oo guurdoon ah ee bal ka waran haddaan isfahanno say tiri adigay tala kula gudboon tahay ee inoo tali wadahadalkoodiina isfahan iyo inay israacaan buu ku soo dhammaaday dadqalkii iyo inantii iyagoo dhalo cadaynaya ayay dhankii gurigiisa u dhaqaaqeen waxay socdaanba ugu dambayntii geedkii dheeraa hoosiisii bay yimaadeen caruurtii dadqalku dhalay markay arkeen aabbahood iyo gabadha la socota ayay geedka dushiisii ka soo degeen iyagoo calaacaladad gacmaha ku wata gabadhii markay aragtay caruurtan gacmaha dadka dhintay sita ee geedka ka soo degay ayay baqday markiiba wejigeedii waxaa daboolay jahwareer waxay dhab ahaan u ogaatay in ninka maanta oo dhan ay la soo socotay uu dadqal yahay oo uu cuni doono dadqalkiina wuxuu dareemay in gabadhu ogaatay sirtiisii kadibna runta ayuu u sheegay oo wuxuu yidhi walaal run mise been runtu waa tan aad hadda fahantay oo indhahaaga ayaa macallinku ah beentuna waa tii aan hore kuugu sheegay markii aad adhigiina la joogtay gabadhii iyadoo istajinaysa oo wax dareen aan iskelinayn ayay tidhi waa hagaaga biyihii aad igu karsan lahaydeen orod soo dhaanso ninkii wuxuu yidhi ku aamini maayo kadibna gabadhii garbaduub intuu geedkii ugu xidhay ayuu tegay si uu biyihii u raadsado gabadhii markay is aragtay iyadoo geed ku xidhxidhan ayay nafteedii canaanatay waxaa la yaab ku noqotay sida fudud ee ninkan ku aamintay ee misna ay jidka dheer ula soo martay iyada oo ilmaynaysa ayay tidhi u qallalay bay tidhi sidii qori qubatay oo ilmay qoysay aniga lay khiyaameeyo jilbis qoorta lay qabay
عبار مركي اي جيت كو خبدايد اي كو فكرتي ان اي عرورت قيامايسو يدو سسمانا سا اي كو تري وريارا سو غاچيدن ما هايسو سا وحي لهن ها غاچان هايسا مركاس اي كو تري ابيهين بيهي ادي او كرسن لهايدن ايو دونايه ايدن كونا وا اينات شيدان دبكي ياد هليبكي كو شيلن لهايدن عرورتينا سيداس اي يلهن او دب 15 دير باي شيدن قريو واوينا واي سارين مركاس انا اولل كي دبكو خيركا قبسداي ساي هادانا تري حركه هايغا فرفورا ان دبكا دخغله مركان بسلادنا هليبكيغا ياد عناي ساره رون انتي مودين باي حركي كا فرفورين كدبنا انتي ريح داي عرورتي اي كو دحين دبكي يدينا وحايو عرارتي لنكي غوريغودا dalgalkii isagoo degdegaya oo gaajaysan oo biihi wada ayuu soo laabtay nasiib darro markiiba wuxuu arkay afartii caruur aha ee uu dhalay oo dab lagu riday iyo gabadhii oo meesha ka carartay adna wayga ararte hadawgi hawenki arna weelo miyata hay gabadhii iyadoo nabad qabtay ayay gurigoodii tagtay ninkii mar dambe ku yiraahdo ma ku guursadaana waxay ugu warcelisaa waalidkayga doono